ilaa wareedii dhanka amaanka ah ayaa ku waramaya in dibadbaxayaal magaalada Basra ee dalka Ciraaq ay dab qabadsiiyeen dhismooyin ay leedahay dowladda dalkaasi iyo kuwa xisbiyo siyaasadeed. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey magaaladaasi ku sii badinayay dibadbaxyada ay dhigayaan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in la weeraray xafiiska telefishinka dowladda Ciraaq. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyadani toddobaadkani oo kaliya. Waa habeenkii 4-aad ee dibadbaxyo ka dhacaan magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa hore bandi ugu soo rogtay magaaladaasi, balse markii dambe waa la joojiyey bandoogaasi. Dekedda ugu weyn dalka Ciraaq ayaan shaqaynayn kadib markii ay xireen dibadbaxyayaashu. Wadaadka shaacada ah ee lagu magacaabo Muqtada Al-Sadr ayaa ku baaqay in baarlamaanka dalkaasi ay yeeshaan kulan degdeg ah si dhibaatooyinkani loo xaliyo. Dibadbaxyayaasha ayaa magaalada Basra ka cabanaya adeegyada dowladda oo liita sida biyaha iyo korontada. Siyaasiyiinta Ciraaq ayaa la daala dhacaya sidii ay u soo dhisi lahaayeen dowlad shaqaysa kadib markii doorashadii dalkaasi ay dhacday oo xisbinuhu soo bixi waayey aqlabiyadda. Xabiiba Mataan Huuri, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.